رئيس الوزراء كحوجين كحكومة فدرالك سوماليا سالح أحمد جامع ويهليان مسؤولين تهيئة صومري وحمنا كمدة سما فلياشا يسا حبد عالمي غاه يا وحا بوغشي كتغان حرياه قعوتيغا اي كجران داد كان نقولو ويحيالادو يكسو غارتي روباب كمهيغان كي سيدو كلا حالات دا إلينو ما دام مدوين كي يقودن بيس الروبا يكد ايين مغالدو بيدبي حرنسو قبل كباي رئيس الوزراء كحوجين كايا وحا لفيلا ياينو كلو ملياشو madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo sidoo kale hay'adaha samafalka ee ka shaqeeya magaalada Beedhabo kuwaas oo ku hoolan gargaarka dadka shacabka ee waxyeelada ka soo gaadhay roobabka mihiigaanka ah ee ka dhacay magaalada Beedhabo kuwaas oo sabab dadka intooda ugu badan inay isaga barakacaan guryihii ay ku noolaayeen ra'iisul wasaaraha kuxigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuba urbaha ku nool iyo sidoo kale kuba gudaha inay gargaar u muujiyaan walaalahooda waxyeelada ay ka soo gaartay roobabkii mihiiganka ay ka dhacay magaalada Beedhabo ee xarunta gobolka Bay deeq macna jiinow jeekay Sab TV Muqdisho Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilisteeda انتو سو قدلانايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوو ورركا عياراها ايو اونلين جيميسكا هادابا محمل سو قشو قرقاقا حافيسكاقا ايو قوبتا دا شقو فضلا نقال سو حديد نمبركا قابن 121